السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي يالميلو الباتشوك تانكو سودوادا وركا تيفيغا سومالي چانل وركا داوان دون تان نو حاكمي نغن دونا برلمانكا سوماليا ايا سو قبق قبق يكا دودي دا يوميل مارينتا غدو بدا حير حساتكا برلمانكا كنا لوغا حد لأي سيدي شعبكا سوماليا دا يولو شقين لهايين هايدها أمنيغا ايا لوغو قبتي مغالي دا مقدشو مدحوينها بونتلان عبد الرحمن فرولي ايا مغالا دا قروة كاقا قيب غالي دافور كان مشروع وحلقا قبان ايا حالوف كي نباد قور كديغان دا بونتلان ويكوب بحيس العقا ريسا كونتن مليان دولار سومالي لان وسيركا وسارة دا كالوميسيغا سومالي لان ايا مغالا دا بربرا كفوري شركة عصوب او كاقان احسان دون تا كالون كاو لغو مغعابو سومالي لان فير فيشن شركة داسي او حرون لغو كايدين دونا كالون كاكساميسي مغالا دا بربرا داود يعني انت سوار كما دحديسي وحينا قصة وصعدة واركة وفافاسا هساعتي كسو دوادة قدري الحيسينة برلمانكا سوماليا ايا سوى قبق قبق يكا دودي دا ايو ميل مارينتا قدو بدا حير حوصاتكا برلمانكا وربحينتا وحاكا صدري مقالة دا مقدشو ورياها يقا عبد الرساق شامع علمي بلاك xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhiyadii ugu dambeeyay ka doodayay qodob ku saabsan wax ka bedelka xirroosaadka baarlamaanka ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen doodihii ku aadanaa codaynta wax ka bedelka qodobada xirroosaadka wajigii hore ee fadhigan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu shir gudoominayay gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Jeelani Nuur Iikar ayaa xildhibaanada u faafahiyay ajendaha shirka iyadoo inta ka dib ay gudiga xirroosaadka anshaxa xasaanada iyo daryeelka xildhibaanada ay soo jeediyeen qodobada xirroosaadka ee laga doodayo dooda iyo codaynta kadib ayaa xildhibaanadu waxay ansixiyeen qaar ka mid ah qodobadii la soo jeediyay halka qaar ka mid ah qodobadana ay diideen waxaana qodobada ugu muhiimsana ee doodaha xirroosaadka kamid ah qodobka 75aad ee xirroosaadka golaha shacabka oo isagu ku saabsanaa codka kalsooni kala noqoshada xukuumadda iyadoo qodobkaasi lagu soo kordhiyay farqooyin cusub oo ay kamid tahay in mooshinka laga keeno xukuumadda uunsan noqon mid faafsan ka hor maalinta ay furmayso dooda ku aadan mooshinkaasi gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdulla Cawad oo kulanka intii sadan bashir gudoominayo ayaa soo xiray kulanka waxa uuna sheegay in iminka xirroosaadku uu noqday mid ka wanaagsan sidii hore isla markaana la sameeyay daabacaad cusub loona qaybin doono xildhibaanada baarlamaanka إن شاء الله رقرية تابعات عصوبة لخوصة عليا تابعات ناس عصوبة حروفه تبطل رابط عالية لكن محمد الله قال لنا كالفرد يسوس على كي تشيبك بوكت سايس كاها إنا نصور تابعنا وإنه يسبتنا إيو شركي بارمانكا ومهنسنتي شكوا نروح عليني هاي السلام عليكم عبد الرساق جامع علمي بلاك صومالي تشانال مقدشو madaxweynaha Puntland Cabdi Raxmaan Farole ayaa magaalada Garoowe waxa uu kaga qayb galay mashruuc wax lagaga qabanayo xaalufka iyo nabaad guurka deegaanada Puntland oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar orbixinta waxa ka soo diray magaalada Garoowe wariyahayaga Maxamed Saciid Yusuf munaasabada lagu dahfurayay mashruucan wax lagaga qabanayo deegaanka oo lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU waxa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole xubna ka mid ah golihiisa wasiirada madax ka socday midowga Yurub qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka Puntland iyo madaxda hay'adaha Kerya Adeesa oo iyagu mashruucan fulinaya wasiirka xigeenka wasaaradda deegaanka duurjoogta iyo dalxiiska Puntland Burhaan Cilmi Xirsi oo munaasabada hadal ka jeediyay ayaa ka waramay waxyaabihii wasaaradda deegaanka u qabsomay 5 sano ay jirtay waxaan ku guuleysanay in aanu ka dhaadhicino dadka aynu saaxiib ka nahay gaar ahaan European Union-ka in lagu maalgeliyo mashruuci ugu ballaarnaa 23-kii sano oo burburka Soomaaliya ka jiray dhammaan dalka Soomaaliya mashruucaasoo qiimihiisu ay dhan yihiin 25 milyan oo euro intii munaasabadu socotay waxaa goobta hadal ka jeediyay mas'uuliyiin ka kala socday midowga Yurub iyo hay'adaha Adeesa iyo Care oo goobta ku soo bandhigay qorshaha iyo habka ay deegaanada Puntland mashruucan uga fulinayaan madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo ugu dambeyn munaasabada soo gabagabeeyay ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay furitaanka mashruucan wuxuuna ka sheekeyay nabaad guurka iyo xaalufka Puntland ka jira furitaanka mashruucan weyn oo loogu talagalay in lagu bilaabo hirgelinta wax ka qabashada deegaanka
بيئة وإنفارمنتية دولة كلان أو أي كود غلي خرج دام شني لذاتين مليون دولة لها غير يروق ومدوبي وصاحب كنا هاي وكو في جهة الجوغو باولو تسيل هل كان ينلف ديو إيو هي ذكرة أو كسو على هي ذكرة مشروع عن مانتا من الهاي وقيت كي لبيري لبي لبي يكون يسجل كي مرتي وزارة على أساس قيدوا بين بوكورا هو هو والله صعب غبطي لكن مشروع هو وين واقع وعم خصوصنا هاي ده غير يوداي بود ده غلي بقول يو كونتوني اللي هم مليانة هاي تجربة ما يبون لنا هالشيء دلوا لنا هالشيء كونتون مليان كونتون اللي هم مليان ما في لينا مركب أكبر إمثلي ده قاعد مركب قيمه كفر يا لسان كرنس إذا إيه يوداي بود ده غلي بود ده هاس إن بر لو بود ده غلي مشروع عاس وزارة دان سمين تلو إسقام إيمان ما قاعد إسقام بحيو وقف شغاه كهلا يوم إيمان وهاي قطيمي مهمة سياسة مملكة بلغار عن مرحة كهاي أو سينة يدقانك وقاعد عن قرات صدي دولك عن سوها دي هاي يسيو دكتورنا وروح لي وعمل حياة قطعة عن سيها أنت هذه أدبان وقفوا معي ماشاء وحمرينه عطاني كلفتنا واجران وعطاني عكلفنا واجران مشروعنا ومال قلنا يميدو غيرو ويالغو وضا إن مددا ودقانا دبونت لان كسعودو وحلقا غابتو حارف كاي نبادقور كويقو انتهاي شريدة ديرتا يباب انتا بحولها كسبا اسما دادات كروبابك وقيبو انكا قاعت حارف كدولكا محمد سعيد سومالي شانل غرو kulan looga hadlay sidii shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ay wada shaqeyn lahaayeen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulankaasi waxa ka qayb galay warbixinta noo soo diray wariyahayaga Cabdi Qadir Cali Xuseen Koronto kulankani oo ahaa mid aad u ballaran oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa looga hadlay nadaafadda iyo nabadgelyada iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay hay'adaha amniga uga shaqeyn lahaayeen adkaynta amniga magaalada Muqdisho waxaana kulanka ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir maamulka degmada Xamar Jajab iyo qaar kamid ah gudoomiyasha 17 ka degmo xubna ka socday qurba joogta Soomaaliyeed abwaana iyo fanaaniinta qaranka culimada diin iyo madax dhaqameedyo haween dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid waxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi kulanka oo ahaa mid wacyigelin ah ayaa wareen waxa fanaaniinta Soomaaliyeed oo kamid ah Maxamed Axmed Qoomaar iyo fanaaniinta kooxda deegaan waxay halkaas ku soo bandhigeen heesa wadani ah iyo kuwa lagu amaanayay waxqabadka maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir gudoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulanka isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan adkeynta amniga iskaashi ayaa u qablayay runtii midnimada inaan iskaashanno kana wada shaqeyno danteena oo ah in aan deegaankeena casinoona aan ka dhigno lana shaqeynayaadaha ammaanka waqtiga la cabsi jiray runtii waana maanta maanta waxaan joognaa waqti ah qof walba muwaadin ah oo u shaqeeyo nidaamka dowladnimada ah kana shaqeeya sidii xasilooni lagu heli lahaa waana rajaynaynaa runtii inaad adigana door weyn hor uga soo qaadateen haddana aan ka qayb qaadan doontaa shaqada degmada waxa ku gabaad in la runtii waxa jira dad aad u soo badan oo habeenkii xiliyada dambeynada shaqeeya oo nagala shaqeeya nabadgelyada runtii dadkaasi waxay u shaqeynayaan waa wadanka waxay og yihiin qiimaha nabadgelyada ay leedahay iyo waajibka wadanku uu leeyahay waa ka gabaad celinayna waxaan leenahay inaad sida u shaqeyntiin hawshii dibaartaan gudoomiye ku xigeenka dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cali Axmed Guure oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu baaqay kala duwan u jeediyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qofalka waxa xaqbaala qof ayadu doonaysa inay ummada baabiiso istiisha qadara waa dhici karaa laakiin waa inaan dadaalnaa boqolkiiba 89 iyo boqolkiiba 100 waa in la dadaalaa shacabka ayaana dadaali kara hay'adkii amniga kaliya waxa weeyaan hadda shacabka uga shaqeeyo gudoomiyaha degmada
مامور كيس شعب كيس عمية ما نقول سألنا هاي في ما تروق أماني حمر ججب عن أمن هاي نقول أمان أنت شعب الدجال يا مامور كيس ترى حلو ربنا وحلو صوت ماري على التعيين حوك مرة بعد يبصر على أثاره إن أنا لا فدا حلقة مرمان ولا فدا حلقته إلى يتهاي دينيا هي البحنيمو هي عافمات إن أعتقدها روح ما أنت صوب وقال يا ودك تستعدادك وأعتقد تقرون وحال إيش تو حمو هرية قال البيت ليه بروح ليه جيت يسوق بسيه هذا القشي هي تقصي يوحل ودار أكثر روح عاصي الحيث الدوي هاي يتنكر أسرع له وحاول كم أصير نوران كرم جويك عبد القادر علي حسين كرنتو سومالي شانل مقالة مقدشة wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee Soomaaliland ayaa magaalada Berbera waxa uu furay shirkad ganacsi oo cusub oo ka ganacsan doonta kalluunka oo lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing shirkadaasi ayaa xarun lagu kaydin doono kalluunka ka sameysay magaalada Berbera warbixintan waxa ka soo diray Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdullaahi soo fariiste wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliland iyo wasiirka qorsheynta iyo horumarinta ayaa saaka xadhiga ka jiray xarun cusub oo lagu kaydin doono kalluunka iyo baraf dhalayaasha ay kalluumeysatadu aadka u isticmaasho xaruntuna ay maal gashatay shirkad lagu magacaabo Somaliland Fair Fishing shirkaduna ay asaaskeeda leeyihiin xubno qurbajoog oo reer Soomaaliland ah ayaa waxa furitaankeedii lagu qabtay xaruntii hore ee kalluumeysatada Berbera ee Nagfish waxaana ka soo qayb galay iyaguna mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxiib goorna waxa faahfaahin ka bixiyay shirkadan Somaliland Fair Fishing mid ka mid ah xubnihii aasaasay oo lagu magacaabo Saciid Cabdiraxmaan Suuf Somaliland waxay leedahay 450 kalluun oo kala duwan oo la iibgeyn karayo waxaanu ku qiyaasnay Somaliland baddeeda waxa ku jira 40 ilaa 50 kun oo tan ayaa sanad kasta laga faa'iideysan karaya nambarada ugu dambeeyay wasaaradda kalluumeysiga aan ku helnay waxa weeyaan wax ka yar 500 oo tan in sanadkii laga soo saaro lagana faa'iideysto marka xagga nambaradaas waxaan tusayaan fursada weyn ay leedahay Somaliland xagga kalluumeysiga waxa mahad iska leh ilaaha ee qafurur rahiimka ee inoo suura geliyay in aynu furano maanta xarunta kalluumeysiga ee Fair Fishing samuhayaan mar labaadka waxa mahad naq ballaaran iska leh madaxda sharafta leh ee jidka dheer u soo gashay inay nagala qayb gasho ee furitaanka xafladan aanu maanta aan u fadhino waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhoweynayna oo iskara taageynaa oo aanu baaqayigii horena uu ka jawaabay ee inkastoo Soomaaliland Fair Fishing ay quruxdu ahayd Soomaalida waxaan ka xanaaqnaa anagu yahay Soomaali Fair Fishing Soomaaliland Fair Fishing baa ka qurux badnay laakiin waan soo dhoweynaynaa waanan ku faraxsanahay hawsha ay wadaan waa asad waa hanti u soo korodhay degmada Berbera iyo dadka deegaanka waa hanti ay leeyihiin oo u soo korodhay weyn takana ku baxteeya marka waxaan mashruucan uga faa'iideysan karaa wadankan uga faa'iideyn karaa khayraadkan uu kaga faa'iideysan karaa hadii gidigeen baanu soo tagno qof waliba kaalinta uu leeyahay ku soo hagaago waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta inoo soo hirgashay oo hay'adda Fair Fishing ee inoo keentay ururkaas inoo keenay qalabka qaaliga ah oo runtii aynan awood hore ugu lahayn rag baa dadaalay wadaniyiina cid ay kaashadaan oo maaragtay ay saaxiibo la yihiin wadamada ay la joogaanna way kala qayb galeen aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha ay keeneen iyo waxa inoo qabteen runtii waana wax bilow inoo ah innagu haddii reer Soomaaliland nahay kalluumaysata maahin runtii marka runtay isu sheegan ma kalluumaysano oo dadkeenu dad kalluun yaqaan maaha waxaa lala soo baxo hadda laga kalluumaystaana waa wax ugu yar weeye laakiin kalluumaysigeenu bilaabi lahayn waxa inoo ka bilaabmaya insha allahu qalabkaas oo inu ka faa'iideysan doono maxamed cabdillaahi soo fariistay somali channel magaalada berbera magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari na maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari ayaa xukun ku riday haweenay hore u dishay seegeeda muddo haatan laga joogo 5 bilood warbixinta waxaa ka soo diray magaalada boosaaso wariyahayaga maxamed deeq abdalla
محكمة درجة كواد قبل كبري أيام أنت حكم دلا وحي حكم تي إفتن محمد عثمان يتمام حسين كريد أو حراليها محكمة درجة كواد وشجعين السكة سودلين الله ونحال استي محمد بشير أحمد أو هريوة ها سيجا هوين أيضا حراليها محكمة درجة كواد قبل كبري بشير هوبلي أي محكمة كهرة غيي أيد الله هيستوي أيد سنياشا وحيسي عمدية ودلين مرحوم لأورد شري محمد بشير أحمد أو أسنو أربا بشي شناط لبقل يصدح يطبا وحي كدلين من دي وحو أها مرحوم كننكي قبي إذا سلل اللبادي إفتن فرقو وحو كدع بوساسو حافظ الرفيا راحو كدب نواه شرشرين وقود وقودين متري حوغايا وكوغورين هلبيه سيو بقوان سيدا أيان بكسو إذيني يقضوا بكافر بغل صدني أفر حركة قابط سباري يضعون آخرني آيضان هروس وشيقني هريبا المحكمة الدرشوكة أهر بيني وإقرار الكوفسونا وقورتي محكمة دوران سياسي لسا حق وحي أوليه المحكمة دو إيني مدمدو قدشي سؤال دلوها يستو إفتن محمد عثمان أولوغو إذيني سيئة دي شيء أي الله أقراد إني كجواب عدي سؤال دين تحير رالمتا وحانا يشيكين السيقيد أيسن دلين برسي دين تمام حسين كديد إيو عبد شكور بس عبد شكور يتمام حسين كديد أيا قنف وقلب تي إذا انت اللوجي دي وحانا شاين فركاسي أيسن إيوغو لوكو لهين أحمد سراد أحمد قدوميا محكمة درجة كوالي قبل كبري أيا كدي مركو ديجيستي إذا انت إيا قرالك إفتن وحا أي محكمة دلتو بشاكو حكم تي إفتن محمد عثمان إيو تمام حسين كديد iyadoo eedaysanaha kale Cabdi Shukurna maxkamaddu ay darbatay in baaritaan dheer yar lagu sameeyo ka warqabka uu ka warqabo falkan waxaanu xukunay maanta laba eedaysane tamam nin leeyahay iftiin nagle iyo oroma waxay dileen in maxamed la yiraahdo naag taas qabay maxamed bashiir axmed dalawad iyo kali naag taas uu qabay musqulu lahaa oo uu gadan jiray iyo dukaan yar oo wax yar oo macdaar lahaa doobi uu dhar ku dhaqan jiray xoogaa baa uu uray lacagtaas waa lagu dhigay ninkaa waa la jarjaray waxaa loo qoday god guriga reer u degnaayeen dhexdiisa halkaasaa lagu aasay isagoo jarjaran oo jawaan ku jira dabadeedna shan bilood kadib baa la ogaaday waa la soo qabtay qaraal bay ku noqdeen maxkamaduna dil bay ku xukuntay labada qof ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa 18 bishan ay ku jirnay October waxay ku soo bandhigeen magaalada Boosaaso meedka Maxamed Bashiir Axmed oo loo haysto dilkiisa labadan eedaysane kaasi oo laga soo fogay dhisme ganacsi hoyna u ahaa lamaanahan hore isu qabay falka dilka noocan ah ay ku kaceen labadan eedaysane ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee noociisa ka dhaca deegaanka Puntland Maxamed Cabdulla TV caalamiga Somali Channel Boosaaso aqoon yahanno iyo wax garad ka soo jeeda galmudug ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi waxaana ay baaq u direen dadka reer galmudug iyo waliba dawladda federaalka Soomaaliya aqoon yahanada iyo wax garadka ayaa intii wariyasha la hadlayeen waxa ay sheegeen in aan loo dhameyn shirka arrimaha gobolada dhexe looga hadlayo ee ka socda magaalada Nairobi qaar ka mid ah hadalada aqoon yahanada iyo wax garadka ka soo jeeda galmudug ee shirkan jaraa'id qabtay waxa ka mid ah waan rabaa halka kan in aan uga jeediyo baaq iyo talo ku saabsan beelweynta galmudug gaar ahaan cid kastoo ay qusayso iyo guddigii xamar oo dib u heshiisiinta beeshan dib u heshiisiintaasoo Nairobi laga bilaabay dowladda dhexana ayaa albaabkeeda furtay xamarna lagu soo gabagabeeyey qaybtii dhaqanka qaybtii siyaasaddana loo gudbay oo hadda carqalad aad u weyn lagu hayo si arrintaas ay u dhicisowdo dadka carqaladda ku haya waxaa ka mid ah dowladda dhexe dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa kulana talinaynaa inay dib u heshiisiintaas beeshaasi ay waddo oo ay dhexdeeda rabto inay ka samaysato oo ay qaranka Soomaaliya qaybta ay ku lahayd uga qaadato
واي كتها غيرتو ان دولة دحق عنك جيستو وحن كعصنا انا هنا تشيدنا انا انا يجسان كقايب قادن كالقايب انت ايا بربور انت شركة ديبوهشيسين تا قايب تا سياسيات جوغة غارهان وسيركة رماها قدها وحن قبا قينا ان اوسان تاريخ دي سكوكورين بيش او كرد شاي ديبوهشيسين تا اي وضوه ومالين تيتاقان كلا قبا قبايي أساقو وقوب جوغا كاها وارين تاس قنارد كيدا جوغي قايب تي شركة قايب تي داقان كلا قبا قبايي وحانو كعصانا إنا ونا تشيدين إنا تاريخ ديسا إنو ونا كو قرطو ووصن حمان كو قران وحانو تشيدين إنا داد كالبادا قايبادو كلا قايبسان قايب تك ورابو إنو قايب تاقيرو إنو ارين تاس كتشوك سدو oo dadka midnimo uga shaqeeyo waa dadkii uu ka dhasho ka soo jeeday gaar ahaan oo qaranka Soomaaliyeed uu masuulka uga yahay guud ahaan qodobka labaad hay'adda CRD oo shir maanta ku qabanaysa oo taariikhdu tahay 23ka Oktoobar magaalada Nairobi oo ku marti qaaday shakhsi aan wakiil ka ahayn oo dadka dib u heshiisiinta wataay aysan u soo wakiilan ku marti qaaday waxaan uga digaynaa inay arintaas ka digtoonaadaan mar dambanaysan ku tilaabsan ilaa wakiil rasmi ah cidaasi ka sameysanayso dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa u sheegaynaa waan leenahay gobolka mudug galmudug waxa ka jira khilaaf wax qarsoon maahan muddo sanad uu soo socday shir badan ayaa la qabtay midkii ugu dambeeyay waxa weeye midkii hadda wasiirka iyo xilbanaadu ay ka qayb galeen kaasoo lagu dhameeyay dhaqankii in la ansixiyay galmudug loona gudbay siyaasadii in la xaliyo lagu balaabay in loo yeero labadii hoggaamiye oo maxamed cabdi cilmi iyo cabdi xasan awal qaybdiid waxaan leenahay barnaamijkaas socda ayaa lama jaxaabin ha loo daayo odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta iyo ganacsatadii uu hoggaaminaya cabdinaasir jaamacseed oo xamar fadhiyey oo suldaanka oo ku jiray muddo 9 bilood ah haddana gabagaba u tahay gobollada dhexe dadka ku nool waxaan leenahay walaalayaalow inaad noo kala hiilisaan xaq uma lihiin inaad kala dhicisaan baa xaq u leedihiin inaad na heshiisaan baa xaq u leedihiin oo heshiiskayga dalabtaan oo ka shaqaysaan waxaan leenahay shirka Nairobi ka furmay looma dhamma bal iska daaye 19% ma hayaan shacabka galmudug ninka ka socdaaya oo magaciisa ku hadlaya Cabdi la yiraahdo 19% ma hayo waxaan leenahay dawladda yagoo shirka isaga looma dhamma waxaan leenahay Central Somalia Soomaaliya oo dhan ay ogaada looma dhamma waxaan leenahay CRD iyo hay'adaha soo dirsaday shirka looma dhamma wal iska daa looma dhamme 19% ma hayaan waxaan leenahay nadaaye intaan is xalinayno haddaad xalkayaga ka qayb qaadan kartaan nagala qayb qaato walaalayaal way rabnaa hadiina nagala qayb qaadan kareen nadaaye walaalayaal waxaan isku kaaya dirinina dhibaatana ka shaqeynina magaalada Hargeysa xisbiga kulmiye ayaa waxa uu kordhiyay tirada gudida fulinta iyo qabanqaabada ee shirweynaha xisbigaasi uu yeelanayo 25ka bisha 12aad ee sanadkan sidoo kale xisbiga kulmiye waxa uu beeniyay inuu jiro khilaaf ka dhashay magacaabista gudida qabanqaabada shirweynaha xisbiga warbixinta waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Khalid Ibrahim Cabdi. Hoggaanka xisbiga kulmiye iyo gudida fulinta ayaa shir jiraayay oo habeenimadii Arbacaad ee todobaadkan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen qodobba ay ku heshiyeen kuwaas oo ay ugu diyaar garoobayaan shirweynahooda lagu wado inuu qabsamo bisha 12aad ee sanadkan. Gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagoo halkaasii ka akhriyay qodobada heshiiska xisbigu ka gaaray khilaaf la sheegayay in maalmihii u dambeeyay uu ka dhaxalosanaa waxaan u sheegay in la kordhiyo tirada gudiga fulinta xisbiga gudidii hore aan soo saaray waxa 19 markii intaas oo dhan qolada hoggaanka loo jeediyay ee talaasi gudu soo jeedisay in la kordhiyo gudiga fulinta ee kulmiye oo lagu daro 8 xubnood gudiga qabanqaabada in lagu daro 8 xubnood meelo badan oo cabasho ka timid hadday beelo tahay dabeetana ay noqoto 72 xubnood 7 lagu darana magacyadoodii waa la idin siinayaa
قدي فلنتي أكل مي واحد أنسحسي ويسكون راعي إن وقد قدي كم قابل نقطة طويلة لو تنكا سجالي يطمن كوره لما قابي يستدعى ولا ما قابل مدري اللي دش يقدر مدحون كوفينك الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أوسنكا هذلي شركة سيترايد أي شيء إن حسبك كل مية وياهم الديمقراطية أو صورة كل كده تهاي ضد أذك إيه تناسلات لبضبة وحنو بوجادي جوان كنا يسوس صار إن حسبك هذا هذا النقشين دوال سهينا سهين تاسيتيا وحنا الصومال حتى أنا عيب تيار ما هنا وعدد نرجع كل مينا هنا نورنا سو غفصنا تيو ضدنا يعني هو شيء هو بدنا نحن نوصل عليه مدة المعارض كانوا قد يدا قبنا قابضة إيوه هو شيء سوى ذن بهقات بريت الضابط بهقات شروينا هنا يا نقول يا كيل لبادة حس بيجني قبضة وحنا شركان شركي كهوري سنة كيل لبادة كوني استيت لو قبته مقالة هرجيسة يدور لقو دورته مدحونا سيلاني أو يكفيان كيسة خالد إبراهيم عبدي سومالي شانل هرجيسة mid kamid ay simada sida weyn looga yaqaan Soomaaliya oo sidoo kale caan ka ah gobolada Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso maxamed eeq abdalla ayaa warbixinta ka soo diray Boosaaso yusuf ahmed salax oo kamid ay simada ugu magacaweyn dalka Soomaaliya deegaanka Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso kadib markii isinku muddo sanado ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo isoo ka qayb galay dhismaha dawladda federaaliga ah tan jirta iyo dhismaha maamulka jubooyinka ee loo doortay madaxweyne ahmed madobe boqolaal dadweynaha oo kaga hortagay suldaan yusuf ahmed salax garoonka diyaaradaha ee bandar qasim ee Boosaaso ayaa ku soo dhaweeyay sacab furan iyo dareen farxadeed iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed kuwaas markii uu soo dhigay yanaal kaasay ku soo bandhigeen gaadka ciyaar kala duwan waxaan inta kadib uu ka hadlay socdaalkiisa magaalada Boosaaso marka xiga waxaan u mahadcelinayaa dad weynaha reer Boosaaso oo qaybo kala duwan ka kooban oo igu soo dhaweeyay magaalada maanta imaatinkaygan waxa weeye soo dhaweynta diiran ee dabka ka kulul waxa weeye uga mahadcelinayaa ehelnimada iyo gacaltooyadu ay ka muuqato taa haddana inta uga gudbo waxa weeye muddadii sanadka aan maqnaa ee waxa weeye war la qaba xisma laho markii hore xamar baan ku hormaray dhismaha dawladda federaalka iyo doorashadii xilligi ay taagnayd taasna si halaasiyo wanaagsan bay ku dhamaatay oo warkeeda kulli idaacada iyo meel walba kala socoteen taasu markay dhamaatayna waxaan u gudbay magaalada Kismaayo oo maamulkii ku meelgaarka ahaa ee halka gacanta ku hayay oo codsaday in gogol ay dhigaan dadweynaha jubooyinkan ay isugu yimaadaan gogoshaas ayaan dadku u horeeyo ka jawaabay baan ka mid ahayn halka hadaan tagay muddo shan bilood bay gogoshaas u tiilay hadduu ilaahay idamka leeyahay iyaduna si wanaagsan bay ku dhamaatay oo maamulka maanta jira oo axmed madobe madaxweynuhu ka yahay baa maaragta halka ka soo baxay isimada oo inta badan lagu yaqaano inay bulshada ku wacyigeliyaan adkaynta amniga iyo xasiloonida ayaa suldaanku wacu shacabka deegaanada Puntland ugu baaqay maadaama la galayo doorashadii Puntland in amniga ay adkeeyaan waxa weeye waad ogtihiin macnaha muddo kooban wax yar kadib Puntland waxay gali doontaa doorasho iyadana dadweynaha reer Puntland waxaan ugu baaqayaa in laga shaqeeyo xasiloonida in la iska daayo shidada qofka ilaahay u qoray baa doorashada ku soo bixi doona yusuf ahmed salax waa hore uga tagay deegaanada Puntland isagoo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Puntland ee u socda dhismaha dawladda federaaliga ee Soomaaliya maxamed eeq abdalla tv-ga caalamiga Somali channel Boosaaso magaalada London ee xarunta waddanka Britain waxaa lagu qabtay kulan ay soo abaabuleen ururkii asaasay SSDF 35 sano ka hor kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socda dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland kulankan ayaa lagu sheegay in lagu sameeyo urur magaca madaxweynaha hore ee Soomaaliya Allaah uu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed ururkaasi oo lacagta uu sameeyayna lagu caawin doono dadka inta kulanku socday waxaa laga hadlay noloshii Allaah uu naxariistay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxaa dadka halkaasi ka hadlay ay si weyn u soo dhaweeyeen fikradda ah in urur lagu sameeyo magaca madaxweynaha hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed isla markaasina dadka lagu caawiyo Allaah uu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweynaha hore ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa asaasayaashii Puntland waxaana sanadkii 2004 loo u noqday madaxweynaha Soomaaliya iyadoo bishii Maars sanadkii 2012 uu ku geeriyooday waddanka Isootaga Imaaraadka Carabta dadka kulankan ka hadlay ka qayb galay waxaa ka mid ah Cabdirashiid Seed oo ah safiirka wareega ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaana uu faahfaahinayaa ujeedada kulankaasi loo qabtay iyo qaabka wax loo qaban lahaa
sidii aan caawaba uu nimid halkan inaanu isku wareysano oo runtii ay ahayd fursad weyn oo aanu ka hadalnay taariikhdii ururkii SSDF oo u horreeyey Soomaaliya markii 9 sano xukunkii militariga uu jiray soo baxay ururkaas u taagnaa badbaadinta Soomaaliya iyo gaar ahaan anagoo ku xusuusanayna caawi taariikh aan rabno inaanu qorno ama aan ku hadalno gaar ahaan ku xusuusano hogaamiyihii ururkaas President Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allaha naxariiste waa sida sawirkiisuba caawa halkan ka muuqdo ragga qaarkood ay soo bandhigeen oo aanu jecel lahay inaan u sameyno charity ama foundation ama santuuq lagu xusuusto taariikhdiisii oo markaa gargaar looga aruuriyo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibaatadu kusoo gaadhay dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay oo aanu jecel lahay inaanu isu keenno dad far badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda iyo dibaddeeda ku nool gaar ahaan waddankan Britain. Marka martiqaad gaara ayaa dadka shirka qabanqaabiyey ay ku mahadsan yihiin ay ugu martiqaadeen anoo ah dee dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sida la ogsoon yahayna President Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa asaasihii ururka SSDF iyo ninkii horseeday ama 15 sano ka hor taagay isagoo la kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha goboladii waqooyi bari la oran jiray ee Soomaaliya oo Puntland markaa aasaasay. Puntlandna waxay sal u noqotay aakhirkii inay isu keento ama ay ka qayb gasho shirarkii Soomaaliya lagu midaynayay ee lagu doonayay qaranimadeedii in lagu taago laguna soo celiyo. Waxaan ogsoonahay Allaahu naxariiste Cabdullaahi Yuusufna dowladdii uu horseedka ka ahaa inay 17 sanadood ka bacdi ay dowladnimadii Soomaaliya geysay Villa Soomaaliya iyo caasimadii qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo maantay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxda ku yahay President Xasan Sheekh Maxamuud ay fadhigiisu ay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna laga rajaynayo inay dowladda ay gacan siiso, dowladdaasuna ay ku baahdo dhammaanba Jamhuuriyadda Soomaaliyeed intay doonaysa dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana gidigan u rajaynaynaa in dowladdaasu ay noqoto dowlad hirgasha. Marka dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu yimid iyo dadka kale ee daawanaya barnaamijkanba waa in ay sida ay walaalahay iga codsadeen qayb ka noqdaan foundation-ka la damacsan yahay in lagu ururiyo taariikhdii President Cabdullaahi Yuusuf iyo halgamayaashiisii la soo halgamay ee ururkii SDF oo runtii qayb xoog leh ka qaatay asaaska Puntland iyo xitaa galitaankii lagu ballaariyay dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd ee ku meel gaarka ahayd gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo qaybo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaalada Hargeysa, ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa shaaciyay daahfurka tartanka saxaafadda sanadka oo ay sheegeen in abaalmarin lagu helayo. Warbixinta waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyahayaga Cumar Serbia. Ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja wuxuu shaaciyay tartan ugu talagalay inay ka qayb qaataan warbaahinta qoraalka ah ee ka hawlgala gudaha Soomaaliland sida websaydyada iyo wargeysyada. Tartankan oo urur ku sheegay inay ku bixin doonaan abaalmarino iyagoo la kaashanaya hay-ado caalami ah sida UNDP ayaa xubayaha ururkaasi Maxamed Rashiid Maxamed Faarax uu faahfaahiyay 4 qaybood oo tartankaasi lagu galayo. Ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja wuxuu idin sheegayaa ama idinku wargelinayaa dhammaan wariyayaasha Soomaaliland ee ka kooban qoraalka in jaaisad ama awaad la siinayo sanadkan tartan loo galay, taasoo ka hadlaysa wariyaha ka soo qora 4 qaybood oo ka mid ah qoraalada. 1, dumarka ama haweenka jenderka nambar sida u yaqaano dhalinyarada iyo derby chiefka, matalan waa ciyaalka child and children baa ku qoran. Arrimaha aasaasiga u ah nolosha iyo investigative journalism, 4 taas ayaa wax lagu bixinayaa awaad. Mustafa Khayro ka socday hay-adaha iyagu ururkan Soolja ka caawinaya bixinta abaalmarinada ayaa isna ka sheekeeyay sida loo siin doono saxafiyiinta iyagu abaalmarinadaasi mutaysta. Waxa abaalmarinada ay Soolja gudoonsiinaysaa saxafiyiinta guuleystay 10-ka Diseembar oo ah maalinta xuquuqda
إنسان أيا لقدون سينية صوت أيا نحوش رنتي قروا ذين كا مكين نقطة سومالان سيدا سنة حوشو ودعي سهدي لها يراهو رنتي وانا دي وغم هاد علينا نا صوتا يا صحافة طبعا حارتين لانا سعفيت سومالان tartan kan oo qabashada codsiyadiisu ka bilaabmayaan 23-ka bishan oo ku beegan 4-da todobaadkan laguna dhawaaqi doono natiijadiisa 6-da bisha 12-aad ee soo socota ayaa noqonaya kii ugu horeeyay noociisa ah Umar Serbi Somali Channel Hargeysa maamulka gobolka Gabeelay iyo ka degmada ayaa waxa ay ka qayb galeen soo dhaweyn ballaaran oo Gabeelay loogu sameeyay Sultan Maxamed Sultan Barre Warsame iyo wafti ballaaran oo hoggaaminayo oo ka kooban Caaqilo Salaadiin iyo Waxgarad faahfaahinta warkaasi waxa Gabeelay ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilkaasi maamulka heer gobol iyo heer degme magaalada Gabeelay ayaa maanta si diiran u soo dhaweeyay Sultan Maxamed Sultan Barre Warsame iyo wafti ballaadhan oo hoggaaminayo oo ka koobna Cuqaal Salaadiin iyo Waxgarad intii aanay soo gaarin waftigan uu hoggaaminayo Sultan Maxamed Sultan Barre gudaha magaalada Gabeelay waxa kaga hortagay maamulka gobolka Duleedka Bari ee magaalada Gabeelay waxaana loo soo galbiyay gudaha magaalada Gabeelay waxayna booqdeen waftigan uu hoggaaminayo sultanku gurigii uu ka deganaa magaalada Gabeelay Allahu naxariistay marxuum Chief Aaqil Cabdi Ilaaman waxayna qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku uga tacsiyadeeyeen geeridaasi ku timiday marxuumka intaas kadib waxay waftigu u kicitaan xarunta dawladda hoose ee degmada Gabeelay halkaas oo ay ku qaabileen maayarka magaalada Gabeelay iyo xogayaha fulinta dawladda hoose iyo waliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabeelay waxaana ugu horeyn halkaas warbaahinta kala hadlay maayarka magaalada Gabeelay Shucay Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dawladda hoose Cabdiraxmaan Uura Bakor iyo waliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabeelay waxaana hadaladoodii kamid ahaa in maanta Sultan Maxamed waxa weeyaan iyo mudtiga ballaaran ee hoggaaminaya salaadinta kala iyo odayaasha kala sida Sultan Saciid iyo Sultan Axmed Nuur ee dhamaan wafdiga la socda ee kale ee sharaf weyn bay noo tahay maanta Gabeelay ahaan inaan noqono gobolka koowaad ee maaragta Suudaanku u yimaado ama kusoo maanta maalintii 4-aad ay tahay ee Suudaanka ahaa Sultan Maxamed Sultan Barre oo maanta Gabeelay yimid aad iyo aad baan Suudaanka ugu soo dhaweynaynaa degmada Gabeelay waxaan ku leenahay Suudaan ku soo dhawow degmadaadii iyo gobolkaagii maanta waxaan u soo baxday soo dhaweyntii Suudaanka Suudaanka aanu maanta aad iyo aad ugu soo dhaweynna iminka waxaan kaga soo baxday dila anagu sii gudbinay gobolka Awdal gabadhii waxa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyay oo u badan mahadnaq Sultan Maxamed Sultan Barre Warsame waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida qiimaha badan ee quruxda badan ee loo soo dhaweeyay maanta la dib booqashada kuli noqon maysay mid joogto ah oo ay sii wadono mar walba ayay noqon doontaa hadiyad weyn oo kumanima leh inaan u soo dhaweeyeen anaa diyaar ku mahadnaqaya waxaanu kaloo ilaa ka tacsiyadeynaa oo aan gurigii soo maray Jeef Caaqilka ee qaaliga ahaa ee ay naxariista jannada ka waraabiyay ee gooriyooday Cabdiciid Jeef Caaqil Cabdiciid ayaa isagaa tacsi ugu sidnay horeyarkii soo marnay gabagabadii waxa wafdigan maamulka gobolka Gabeelay u galbiyeen caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama waxaana soo dhaweynta sultaankaasi qayb la xadla ka qaatay xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabeelay isla markaana ah xubinta ugu firfircoon golaha deegaanka degmada Gabeelay Cabdirasaaq Axmed ayaa halka case Somali Channel Gabeelay magaalada Lascaanoodna saxafiyinta ka howlgala gobolka Sool ayaa waxa ay qabteen kulan looga hadlayo dilkii Allahu naxariistay wariye Axmed Sakiin Faarax oo ku beegan 23-ka Oktoobar waxaana ay u aqoonsadeen maalintaasi maalinta saxafada gobolka Sool warbixinta waxa ka soo diray magaalada Lascaanood wariyahayaga Cabdi Kariim Mudane
kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo laga hadlay dilkii wariye Axmed Saakin Faarax oo ka soo wareegtay muddo sanado ah heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyo baahda saxaafadda ee ka hawlgasha xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo halkaasina saxaafadda iyo heladuba ay ka hadleen ay sheegeen inaysan jirin wax tan gacanta loogu hayo Axmed Saakin dadkii ka dambeeyay dilkiisa waxaan halkaas looga duceeyay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo ageysta kala saxaafadda gobolka Sool ayaa 23ka Oktoobar waxay u aqoonsantay maalinta xuska saxaafadda ee gobolka Sool taasoo halkaasi ay ku saxeexeen gudida saxaafadda ee kala duwan ee gobolka Sool aanu nahay suxufiyiinta gobolka Sool ee waxaanu go'aansanay maanta oo kale sanad walba in aan xusno dilka loo geystay Axmed Saakin Faarax waxaanu ku rajayn weynahay in maalintan aan soo qaban doono gacan ku dhiiglihii ka xaqdarnaa ee dilay wariyaheenna sanadkii ku bixisnay oo 23kii Oktoobar ah ilaa intaas marxuumka dhintay wax ka qabtay iyo wax daba galay iyo wax meel lagu hayaa hadalkiisii maba hayno sidaa la ajiyeen waxaanu leenahay maamulka meesha ka dhisan koldaloolada Faarax ku maqan yahay qaybtedayna tan kale wariyeyaasha iyagii baaba cadaynaya nin walba in maamul gurigiisa ugu dhacay bacsaday kii joogayna siic ku joogay kii dhintayna ku baxay maxay markaa raadiyaan nin isagii raadsanayo ninkii bacsanayo daba joogay taana anagu awalba kama sugayna inay wax noo raadiyaan anu waxaan ku soo gabagabaynayaa taa un ah inaynu ducayno halkaana ka sii wadno muujinada booskuu inaga taagnaa Cabdikariin Nolol Soomaali Channel magaalada Laascaanood dad isugu jira naafo iyo danyar ku nool xiriyaha barakacayaasha ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka dalbadeen hay'adaha samafalka in lala soo gaaro caawimaad dhinacyada hoyga iyo cuntada ah xilliga isda roobka dayrta uu ka bilowday gobolkaasi Galgaduud warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdi Jamaal Macalin Axmed oo nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb dadkani danyarta ay ku nool xariiha barakaca ay ku yaala xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa ka dalbaday dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolkaba inay gacan ka siiyaan sidii ay ku helayeen hooy iyo cunto ay cunaan xilli uu bilowday diista roobka dayrta ku fadhi sekar haddana roob sekar hantere waxa ugu jira in uu hooy ma siiyo dadkani guryaha ay ku jiraan ayaa waxay yihiin kuwa ka samaysan cooshado iyo sidoo kale maryo la isu geeyay mana ahan kuwa ka difaacaya roobka dayrta dhibicdiisa bilaabatay iyo qabow aad u daran oo xilligan ka jira gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya roobka waa dareemi kartaa waxa maalinka la yiraahdo iga celiya hadda igama kordhisna roobku markii uu yimaado dhibaato khaas ah ayaa i qabata waayo na socon kara ma aan ihi waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ay daawanaya amamo ay maqli doono haddii allahay ilaahay yiraahdo xaaladaydu waa afiran tahay nin xanuunkiisu aada u daran yahayna waan ahay nin dhinac u yeedo ma taqaanaa xanuun dhibaateeyana waan ahay ilaahay inuu naga caawiyo maaha waxyan iblihi anagu caawis kala maayo inta kadib ayaa waxaa isna ii waramay Cabdillaahi Bootaan oo ah gudoomiyaha kaamka xeer military oo faahfaahin guud ka bixiyay xaaladda xilligan ka jirta goobaha barakacayaasha ay ku nool yihiin intaas aad aragtaan iyo in ka sii badan oo aan la gaarin ayaa dhex taala meeshan baahi badanaa jirta hadda xilli roob la galay dad badan ayaan haysanin hoy ay maartay ka galaan roobka inta codkeennu gaarayo ama muuqeennu gaarayo Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadkan inay soo gaaraan gudambayntii madax arrimaha bulshada maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud Cabdillaahi Cabdirul Barre Forfo ayaa wuxuu fariin u diray hay'adaha samafalka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo jaaliyada dibadda ee ka soo jeeda gobolkan wuxuuna ka dalbaday in dadka ku dhaqan xariyaha barakaca gaaraan kaamka xeer military in gargaar degdeg ah ay la soo gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii xilka saaran yahay ummadda tabaaleysan ee Soomaaliyeed inay la soo gaaraan
dadkaas hooy iyo wax aan inta wax heli karaan inay ka saacidaan Cabdi Jamaal Macalin Ahmed Somali Channel TV Goosamaraba gudahaana daawadayaal inta aan ku soo gabagabeynayna warka TV ga Somali Channel warka warka xigeentaan ku kulmi doono waa jaamac Dabeeraan oo digaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh